darawalada ka haysa gaadiidka isaga gala goosha Muqdisho iyo Jowhar ayaa waxay cabasho ay ka muujiyeen jidgooyinyaal wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar waxayna sheegeen in ay soo badanayaan isbaarooyinka hayaal wadada u dhaxaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda dawladda Soomaaliya iyo waliba magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle mid ka mid ah dadka gaadiidka kaxeeya isla markaana ku sugan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle oo la hadlay TV-ga Africa Cable ayaa waxa uu sheegay in dhibaatooyinka ay ku qabaan jidgooyinkaasi ay yihiin kuwo sii xoogeysanaya. Dhibaato la xal lahaa laga haysa wadada oo jajaban, ciidanoo talaab talaab taagan, isbaaro nafta laga qaaday, dhibaatadaas laga haysa. Isbaaro sharci ma jirto, isbaaro nafta laga qaaday. Uma talo dhibaato ayaa ma isbaaro sharci ma jirto. Hal meelo baan lagu gooyo daafi ka taxdaa ma jirto. Isbaarooyinka imisa gaarayaan oo gaadiidka lacagta loo qaaday? Dhowr toban isbaaro labaatan, toban iyo shan isbaaro dhin yarta. Haddii aad diidanana lacagta bixisaan waxa idinku dhacaya? Allah, waa lagu dilaa taas ma digita. ما هي شبال أو حمود لكن دلوقتي جيت أو أجين أيجا أجين تقول أجين أيجا أم ما أجين و أجين عدها دوا حنا قاطع مجد كنا ما نقول دلوقتي نن في الترو جرا عجرا هذا الله في الترو عجرا دلوقتي ده أنا كذي